marka dhaqaale xumada abaaraha maamul xumada iyo amniga mandaqada ka jira anagoo yaqiinsan isku dayadii kala gedisanaa ee khilaafaadka siyaasiga ah ee wadanka ka jira la doonayo in lagu xaliyo ee dhamaantood fashilka ku dhamaaday dhamaantoodna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu xagal daaciyay ee xaggiisa ka socon weyday anagoo la socona soo kala horeynta doorashada iyo sida ay shuruucdu u qeexayso iyo in waqtigii madaxweynuhu uu dhammaanayo 13ka Noofambar doorashadii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaalilandna ay muddeysan tahay annagoo rabna in dalkeenna xal siyaasiya laga gaadho si sumcaddiisa wadajirkiisa iyo horusocodkiisaba loo ilaaliyo loo dhowro waxa aanu soo dhoweynaynaa soo jeedinta guddida ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadaba inaanay carqaladeynin ama aanay fashilinin isku daygaas ugu dambeeyay ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo waxaan ka warsugaynaa golayaasha qaranka oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyay sidii xeerarka wadanka loo waafajin lahaa waxa maanta wadankeena kale oo run ahaantii ka jirta xadhig fara badan caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca waxaanu ku baaqaynaa in xadgudubyada la joojiyo in xadhigga la joojiyo xal maaha maanta waxa xabsiyada ku jira dhalinyaro fara badan waxaa xabsiyada ku jira haddii aan maanta la sii daynin hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii aan maxkamad la geynin arrintaas oo ah foolxumo qaran haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen in hablahaasi xidhan yihiin hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaali joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha maxaa ku dhahday sifo noocaas ah oo sidaa ugu haya sharci darro hablo yaryar oo caar ah oo qaarkood aroos yihiin qaarkood ciyaal iskuul yihiin qaarkood xaafadahoodii maxaa ku dhahday dukaanada ay u soo dukaameynayeen oo suuqa wax uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xilxilay waxa kale oo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan gudoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo ku jiro xogayihii garabka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan waa wax aad iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin waa wax aad iyo aad u foolxun shuruucda waddankeenana ka hor imanaysa weliba gudoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay maalmahan ugu dambeysay aad ayuu xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo daryeel caafimaadna inaanu helin ayaa naloo soo sheegayaa arrintaasi waxaanu ka dhigaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadko dhan aanay xabsi ku gurin waxa kale oo isaguna xidhan suldaacada gudde oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland oo isagana ilaa hadda wuxuu u xidhan yahay iyo cid uu xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin madaxweyne shalay waxaad lahayd markii dadka la xilxilaad ka hadlaysay ee madaxweyne ciqaalalaha u naxariistay waddanka ka talinayay Soomaaliland ku dhismi mayso siyaasiin la xidho Soomaaliland ku dhismi mayso salaadiin la xidho Soomaaliland ku dhismi mayso xadhig iyo cagajugleyn aqligii aad maalinta lahayd baa laga doonayaa garashadii aad maalinta lahayd baa laga doonayaa ha noqonin qof lima taquluna ma la tafcaluun waxa idan sameynahayn maxaa u oranaysaan sida shalay kuula foolxumayd ayay maanta shacabiga Soomaaliland u la foolxuntahay aad iyo aad baa u mahadsantiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh